aan sii ballaarino runaantii waa ka mahadcelinayaa annagoo fulinayno amarkii duqa caasimadda aana guddoomiyaha gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale oo ahaa bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka banaadir nadaafaddu waa shaqadeena midda ugu muhiimsan ee fokuska noo saaran cabdicasiisna waa degmo caana la yaqaano waa degmadii dalxiiska waa degmadii nadaafadda waa degmadii nabadda waa degmadii degmooyinka 17 degmo iyo 3 deegaanba waa magaaladii dalxiiska ahayd marka bilicdeeda waa inay ka duwnaataa bilicda degmooyinka kale waxaan rajaynaynaa cabdicasiis inay tahay mid ku dayasho mudan aad baan ugu mahadcelinayaa guud ahaan maamulka degmada cabdicasiis oo ugu sarreeya guddoomiyaha degmada guddoomiyaha gobolka ku-xigeenadiisa agaasimayaasha guud iyo shirkadda ifiya oo markastaaba garabkeena taagan nagala shaqaysa nadaafadda ifiyana waxaan leenahay mahad allah ka siiyo insha allahu ilaahay idinkiisa weyna dadaashay waa qayb ka mida ninka qoriga difaaca uga jira xuduudaha amase maaragtay furunta uu la mid yahay nadaafaddu marka waa shay muhiima culayskaas aad la wareegteen allah idiin fududeeyo waa mid aan jiif lahayn oo habeeni maalin loo taagnaada raba marka waxaan ku bogaadinayaa hadda intaad qabateen iyo intaad qaban doontaan waa rajaynayaa inay idiin fududaato garabkiinaan taagannahay adinkuna garabkeenna istaaga waxaan idinku soo dhoweynayaa shingaani maamulaha shirkadda ku soo dhowow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha lifeka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga haddaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey